wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay kaalinta amniga ee Ehelul Suna wal Jamaaca. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Wariyahayaga Faadmo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay. Doodan ay soo agaasintay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa looga hadlayay doorka culimada Ehelul Suna wal Jamaaca ay ka qaadan karaan sugidda amniga dalka. Waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska booliska, wasaaradaha amniga iyo dastuurka, madaxda xarunta tala soo jeedinta culimo iyo ururada bulshada raidska. Ka qaybgalayaasha ayaa aad uga dooday waxayna isla garteen in loo baahan yahay wacyigelin guud si la isaga kaashado amniga dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Gudoomiye ku xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Saciid Jaamac Qorsheel ayaa ka hadlay muhiimadda dooda iyo waxyaabaha looga hadlayay. Amniga guud ee dalka, gaar ahaan Muqdisho, kaalinta fiican ee booliska ka jira iyo isbedelka socda, iyo maxay ahayd sida ay u garteen in bulshadooda la shaqeeyo. Marka anagu xiriirinta waxaan rabnaa inaan booliskii iyo maxay ahayd culimadii ay isbartaan wada shaqeeyaan. Amniga guud kulligeen baa maaragtay dan inoo tahay. Marka waa jirtaa dadka qaarkii inay xoogaa yara leeyihiin arrimaha adagoo kaleeto, maxaa xaruntii in aad u tartaamanaysa. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoos Jibriil ayaa sheegay in Ehelul Suna wal Jamaaca ay door weyn ka ciyaareen xoreynta qayb ka mid ah gobollada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Gobollo badan dadka xoreeyay oo ka xoreeyay dadka labadiidka inay ahaayeen Ehelul Suna, oo xataa ay ka mid tahay xaafado ka mid ah Muqdisho inay ayaga ka xoreeyaan iyadoo dowlad iyo waxba taageero ka helan. Weliba markaas si wax u fiiriso gobollada dhexe, doorka ay ka qaateen door wuxuu ahaa aad iyo aad cajiib u ah. Laakiin siday madashaba garatay, anna haddaan idinku sheega waxawaay, haddii aad isleedihiin dagaal keliya wax lagu dhamayn karaa ma aha. Waxaa jira dagaal fikriya jiro hadda oo ah dagaal fikri ah, oo ah yaa la hadli karo dhalinyarada la marin habaabiyey oo lagu habaabiyey fikrada khaldan. Dadka keliya oo arrintaas wax ka qaban kara idinka waa runtii. Sarraye Guuti Cismaan Maxamed Fariyeeri ayaa sheegay in bishii sideedaad wixii ka dambeeyey ciidamada booliska ay la wareegeen sugidda amniga caasimadda, waxaana uu culimada ka codsaday in xilkaasi loogu duceeyo. Bishii sideedaad wixii ka dambeeyey booliska ayaa amniga magaalada Ehelul Suna la wareegay. Ciidamadii dhinacyada jeedina booliska la soo wareejiyey. Waa la socotaan laga soo bilaabo bishii sideedaad 19 waxaa lagu jiro inuu amnigu isbeddel weyn ka muuqdo. Waxaan rajaynayaa inuu intaas kasii badino, inuu naloo duceeyo, culimada inoo duceyso, naloona garab gasho. Waxaan ku raadaa waajibkaas dowladda Soomaaliya inoo idbato. Qaar ka mid ah culimada Ehelul Suna wal Jamaaca ayaa ka hadlay doorka ay ka qaadan karaan sugidda amniga caasimada dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta oo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa ka soo qaybgalay maanta doodan ayaa meesha ka hadlay. Aadaan ugu mahadcelinayaa culamada isdhaqaanka leh ee baysku ahayd raadka ilaaya ee suldaan ina suldaan lama weyn waa arkaysaa bayskiisu waa taagan yahay. Suldaan Cali suldaanka wiilkiisa waa leeyahay, odayga kolaa halay raadkiisiu ilaalsaday waa ku socdaa. Waa la yaabay in dadkii ummaddana isaa ixtiraamkeedii waxay doontaa ay ula taagnaato. Anna waa og laa yaabay inuu kii godfrida lahaa ah cilmi iyo wanaageedaan lahay, laakiin فاطمة عبد القادر حسن راضي ITV SBC مقالة مقدش.